السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وبرنامج كمدشة هل أبورك أو مقبعيها غرنكا إيه كمريد ويدين سوچي ديو برنامج كان وحا عن هذي يشير كور لفا قرراء أو أنكو أحدنا إسلام أنا كود دبا قرراء كور راد قرراء أو كود دبا قلنا إن أمورها خسيه حقا هل أبورك هل أبورك داو ديال لابا قيبود بين أوكرا ساري كرا أو قيبة أي تهي قيبتها تحدا هل أبورك هو يدو

oo la ariyo oo wax badan gudbisa oo tusaalayaal keenta oo aad iyo aadna bulshada dhexdeeda wax ugu soo kordhisa todobaadkan iyo toddobaadada soo socdaba barnaamijka waxaa haddii alla ogolyahay qeybo badan oo kamida aqoontiisa kusoo gudbin doona ismaciil tukaale cige oo ah nin dhalinyara aqoonyahana oo waxbarasho heerar jaamacadeed oo kala sareeya dalka yeman kusoo qaatay waxbarashadiisa hoose ilaa sarena somaliland kusoo qaatay n ismaaciil tukaale waa nin howlo badan ka shaqeeya waa nin qoraa ah muturjun ah oo buugaagta cilmigaah ayuu ku turjumaa afka soomaaliga si ay kumanaan qof oo af soomaaliga ku hadla ama akhriya ama qoraaba ay uga faa'idaystaan beryihii u dambeeyeyna waxa uu soo turjumay buog aada loo wada jeclaystay oo lagu magacaabo tobanka fure ee guusha bugan waxaa qoray waraaweyn oo reer masar ahaa low naxariisto ibrahim alfii oo aad looga yaqaano maktabyada iyo goobaha qoraalka ee addunyada afka carabiga ku hadasha iyo guud ahaan dadka loo turjumaba ay wax ku akriyaan isugu yimaadaan ismaciil tukaeciga bugan markii uu turjumay durbadiiba waxaa ka faaidaystay dad aad u tira badan dugsiyada aad booqato oo dan waa uu yaala fasalada waa uu yala xafiisada wad ku arkaysaa jaamacadaha euu yaala n waxaa kaloo ismaaciil soo wadaa turjumidda buuga kale oo yana qaarkood magacdooda noo sheegi doono insha allah haddaba barnaamijka madasha iyo toddobaadkan iyo qaybta sugaanta ee trupka ayaan gudageli doonaa ismacil tukaleciga waan soo dhaweynaya imacil waxaan marka uhoreyse ku weydiinaya qaybtan qoraalka dadkeena markaad ka hadlayso raad inteleg bay ku leedahay sidee looga faaideystaa ma oran kartaa sidii ay ahayd bay dadku uga faaidaystaan mise weli qoraalku ما هامد برين سديدت كين أو أي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم ما بعد. أديات آه أدي أد. مركو روح نمهد علنيا تيفيق قرنكا سومالي لان أو ودياشي سدامان تود وحان mahad ugu celinayaa walaalkeen abiib ornaanti si gaara iigu macsuumay barnaamijkiisa hal abuur haddii aanu soo noqdo su-aasha jawaabta uu weydiiyey abiib ee ku saabsan qoraalka iyo raadka uu bulshadeenna ku leeyahay ornaanti waxaan odhan karaa bulshadeenna marka la barbar dhigo bulshooyinka kale ee caalamka waxaynu odhan karnaa bulshadeennu aad bay ugu liidataa dhinaca waxqorista iyo wax akhriska labadaba Uh, taa waxa u daliila uh, waad ogtihiin cilmiga iyo aqoontu waxay ku qoran tahay dhammaant inteeda badan luqada ba, ajanebia oo aan afka soomaaliga ahayn gaar ahaan luqada maanta caalamka ugu horeysa ee luqadda ingiriiska uh, inagoo haddii aa nahay dad muslinana waxay noo soo raaca luqada carabiga oo iyada lafteedu ah luqad qani ku ah qoraala uh, labadaa luqo uh, marka la eego dadka soomaalidu سفي عن أمود فهمان كل يوم مركز لجر رياض ضد كأقان تله أو حبرتاي ضد كأو حبرتاي جامعة ها لقاها الجنبي كأو حبرتاي أما عربي كأو حبرتان أما إنجليش كأو حبرتان كواس أيام أورن كرنا وح أكسس وجهي أما أي طريق وجهي لكران أي كأو فهمان علمي oh, wow. لكن بلش هذا إنت إذا كلا في سومالي كأو هذا شا آه رونهانتي آه علمي فربضا أو في سومالي كأو قران أدب ويريه E, marka laga reeba sugaanta mm -hmm. mm -hmm. waxaan odan karnaa suugaanta soomaaliyeed waxay ku qoran tahay inteeda badan luqad soomaaliyeed mm -hmm. laakiin qaybtan okay, adiga barnaamijkaaga aad u kala qaybisay labada qaybood ee tiraabka haba yaraatee wax badan ma mm -hmm. odhan karno waxaa <América> u uh, uh -huh. daliila cilmigan qoran ee adduunyadu ay qortay ee horumar kastiyo majaal walba ka hadlaya dee weli ma hayno isagoo loo turjumay luqada soomaaliga waxa ugu hore wa soomaalia lagu turjumo manhajkii soomaaliyed ki omalie walaga yab baryaha in dabargo-ay oo imi lagubabarto madaaristii dib loogu soo celiyy aakii kale arabi iyo english lagu barto hadaba ujeedaden waay tahay markayn dib ugu soo noqonno buugkan in horyaala e qoraalkiisa leyaha asal ahaan ditoorka weynee la dhaado ibrahim ai ruahanti waa dictor aada yo aada u caalima oo majaalkan la dhaahdo horumarinta bulshada ama tanmiyabashariya wa laha aada ugu horeeyey caalamkaoo dhan laga yaqaano run ahaantii caalamkana raad weyn kaga tegey kadib markii aan arkay aqoonta ay ku jirta kutubtiisa oo intooda badan ku qoran afcarabi luqadaha kalena loo turjumo sida engilishka iyo aransiiska

for sueaf soomaalina aan ugu turjunnay tobanka fure ee guusha markaa insha allahu taaala duruusteenan maadaama kitaabkanu nodakitaabdaiyat aada u jeclaysteen waxaan jeclaysanay markaa bal isaga oo hadalanu gudbin karno si aynu aqoontii ku jirtay

caalamka aalamka rag fara badan oo mm -hmm. ruwaad ah oo la odhan karo ragga caalamka ugu horeeya haasatan uh, reer galbeedka maraykanka ayaa obadan, mm -hmm. balea, mm -hmm. u badan ragga wax ka qoro horumarka bulshada oo isaga laftiisu dadkii waka aata cilmiga ka aata lakiin isaga waxaan u dooranay maadaamuuu mm -hmm. yahay nin muslina uh, horumarkii uh, ku dabaqaya uh, aqiidadii ilaamka mm -hmm. iswaafajinaa horumarkii sida loo samaynayo oo loogu xidhay caiidada taasiwaad runaant soo jiida hadaad idu turjumso ninkan kitaabkiisa iswaaajinaa mutaadaadkii ama wii ummaddu aminsanayd iyo cilmigii horumarka lagu gaadayay runaantik hadla inaa doorata iaamaynta ay bulhaden ku yeela maraaeego t aman badanba ku yeathadi sidii malumaadkau oran ay daliyartu u dabaaan ama qof kasta oo waa uu sheegayo ee uu ka hadlayo kitaabku naftiisa ku dabaaa waaad arkioont am arki oon in ndo qof hasiyad goonia dadka ka sareysa ka horumarsan baahida ay bulshadeenu uqabto kutubta noocana amidaa lasoo oritig horumarbaabaahibanianha horumartay ma niin dunida udambaysa sadexaadee u dambaysa waxaa dunida saddexaad laynoogu bixiyeen waa dibu dhaca ayna ku jiro horumar baynu markaa u baahannahay dee maanta baahida inuu qabno horumarku de mid lasoo koobi kara ma ee saameynta markaa ay ku yeelanaysaa dee marka laga hadlayo wixii bulshada hore ee caalamkanaynu hiigsanayn dunida koobaad ee horumarka samaysay wixii ay ku horu mareen markaad bulshada u bandhigto

cilmigu maaha mid nasiib ku yimaada ruux kasta oo horumar sameeyey maaha mid uu ku helay hadiyad ama si yaroo dhib yar ama isagoo iska fadhiya uu helay uun taasi waxay khilaafsan tahay sunanullaahi alkwniya fil ard oo macnaheedu tahay sunanka ilaahay adduunyada u dejiyey oo ah in la dadaalo oo la tacbo ayay khilaafseysaa markaa horta waa inay bulshadu ogaataa waxaan horumar kasta oo la sameynaya inuuna ahayn mid nasiib ku yimaadaku yimaada asbaab la qabsado inuu yahay inay ogaato marka asbaabtii la qabsanayay ee dadka inaga horeeyey markay qabsadeen keentay inay horumar sameeyaan ayuu kitaabkani ka hadlaya haddii horumarka asbaabta la qabsanaya cidun laga saamaxayode rusushii baa laga saamaxilaha maanta waad ogtahay nabi maxamed aley salatu salamiyo rusushii kale ka horeysayba dhammaantood tacabka ay soo mareen ilaahay subana wa taala isagoo soo diray rusushiisii doortay ayuu haddana marka uu soo diray waxa u ilaha subaa la xikmadiisa waxay keensatay inay qabsadaan sabab kasta oo ay guul ku gaari karaan inay jihaadaan inay dadaalaan waa kii nabi nuux alayhi slaatu wasalaam ilaahi subaana wataala qur-aankiisa markuu kaga waramaya muxuu leeyahy habeen iyo maalinba wawaan u qayliyey ya habeen iyo maalin qomkiisa intaasu u qayliyey oo u u dadaalayahabeeni masagaal boqol iyo konton sannadood ayuu dacwad ku jiray nabi maxamed dogeed saddex iyo labaatan sana jihaad ku jira saddex iyo toban sana maka joogay iyo toban sano madiina joogay intaaba jihaad iyo dadaal iyo rafaad buu ku jiray hadii markaa ciduun wax la iska siinayo oo bilaa sabab ay w ku helayaan dee rusushiibaa ku heli lahayd markaa waxaa muhiima inay bulshadu ogaato in horumarkani uu yahay

layidhaahdo ibraahim alfiqi buu leeyay oo tiradoodu ilaa todoba ilaa toban gaaris ayuu aasaasay oo intooda badan cilmi u badan ayuu sameeyey oo intuba maanta ay shaqeeyaan ninkan lyha ibrahim alfiqi wuxuu tababaray in ka badan lix boqol oo kun oo qof oo muxaadaraadkiisa caalamka uu ku wareegay uu ku tababaray k mawax ku baray oo cilmigan وك هذا اليوم إبراهيم فق رحمة الله تعالى هرتوا تيمك أه الله يرحمه سنة كي لبدي يكون يا إيه لبيه أيو مصر القاهرة مقالة الله رحده مركي كعك كديب هاي. أيو, أيو يميد أه كديب نقول جيس دبقة قصري ليدي سواء كتب أيه سواء arimok siyaaadeed inay ka dambeyeen maadamu aha nin umad bedeli kara ad gurigii ku jira buu dabqabsaday saana wuu ku dhintay raximahu lahu taaal maxay ka yidhaahdeen dadkii arkay ibrahim ai dad badan baa cilmigiisa dhegaystay muaadarooyinkiisa iimeeyey maxay ka yidhaahdeenbal aad ba u tira badanyiin waxyaalaa laga sheegay ibrahim lakin haddaynu qaar kamida ka soo aadano أه, تلفزيون أه, أه, تي, أه, كلين أه, دارلين لا يراهم أو نمك وريا شو جوا وين كم هذا تلفزيون لويزانا أه، قبل كلا يراه تلفزيون أه، تلفزيون كا yeah. كويلا لا آه. وحلي يعني نك عسى سو كهلا إبراهيم الفقي مركو أركي علم أه. <سؤال> جيس يقاب كوه هلا يسدو أحمد وجو حجوج شقي وحلي يعتبر إبراهيم الفقي من أبرز المتخصصين في في التنمية البشرية في العالم

علم جيسة إبراهيم الفقي وحلا ماذا في التنمية البشرية؟ آه. هما هو رومارين تابلو شدا، ولما أركبوا. مركل الله يا عبي. علم mm -hmm. جيسة. هذين هنا عدتك عربتها هذا الكيكي راهدين. Mm -hmm. وحول عبد الفلاح الفل الغشام، mm -hmm. وما ملكة جمعية جابر العلي الكويتي. Mm -hmm. إبراهيم الفقي مركل أركي mm -hmm. علم جيسة وحولي إبراهيم يعتبر مكسبا للأمة العربية والإسلامية. What? And, إبراهيم الفقي وح كدي جا يهاي مكسب واحد لعرا واحد وآه أه thi ومضى مسلك يا عربت على برضه إبراهيم الفقي مركوانين عين كا واحد لوج شيئا او قدرت هي أركي علم يسوع يسوع شيئا إبراهيم الفقي يسوع كهر ليا سببه ها كل اللي في كتاب كنون و ألفو waxaan daraase ku sameynaya in ka badan shan iyo labaatan sanadood laba arrimood labada arrimood waxay tahay maxay dadka qaarkood uga had iyo jeer u gaadhaan guulo la taaban karo waaweyn ama muuqda oy dadka kale uga badiyaan waa su-aal su-aasha labaad maxay dadka qaarkood iyagoo lee aqoon iyo waliba hibo ood arkayso ninkii aqoon leh haddana hiba le oo wayaalaha qaarkood ilahay hibo u siiyey haddana aanu u gaarhin meeshii laga rabay uaaaa markaa an iyo labaatan sano o a jawaabtii markaa waxay noqotay toban kan furee guusha ay jawaabti ay ibrahim ii ay nqtay ibrahimiimarkaa ilmigiia de وحيالها وبرتاي سو سو أشا وجد جوابه آه علمية فر بدن أيوة علم قال الله يراده بسنس اسم اسم قال الله ماركتينج سو جينتا علم قال الله يراده ما كنا علم النفس علم الاجتماع علم قال الله إيه بلشدة علوم إيه تبلشدة أوردن هذه يدبان وقوم هذا علم يا إسماعيل تكالي عجة إن يعني أقولهن إنه سوق بيه ترشمينا بوك الله قوم طبعا كفر جوشة برنامج كم دشة على أو تضباد يدا أنا كل <سؤال> صو قيبت التراب كيسوجنت هي قيبت وحورنت أيها على حاجة قرالك أيانة تكسوك بقمن دونه إسماعيل معلم دي سيد بنو قمت علية الأدي أدبي هاد عشر وناس فضي سي تضباد يدا بهدي له هو الواحد إنه كل حسين دونه قيبت هيك صور وكتاب كسو قرية هي غضب سيد طبعا كأي جوشة برنامج كم تايو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Do <laughs>